xabadi haday nagu furanti baabo ilmi carara ayay imaada hoyo wiilan halkan inan gashta ambaga kuha aan saan u istaaga aan arguriga soo gal aan gacanta midigtee dir gacanta ayaa soo gala gurigadin labadii wiil i gacanta dib waa israacay midda kale waa isoo dabamarto halkaasay ugu dhufatay beridaay ka baxday tii ana iga baxday wiil shan jir oo gadaashay dafaday ay wadnaha ku dhufatay labada kale madaxay ku dhacday madaxayga dhacday faq madaxya faq annaka sidaasaasi hanabarko nagu dhacay todoba saaco maalinnimaanay ahayd waxaa saasana yeelay kenyati ay ahayd diyaaraddan waa kor socotay ilaa baabuura ridda noola soo joojiyo muqlub ilmaha soo orda ay arkeen ilmahay soo cagajiyeen gurigii soo galeen baa nagu fureen gaari asahay ridda noola soo joojiyo waxay ahayd barmiil agteeda afkeedan sokii gelgasha dhaxdood caruurta 12 jir shukri la yiraha u weynaa sideed jir axmed la yiraha axmed salaan la yirahana waa ku xigay labadaas geel ay ka imaadeen bartood socota kalkal arkay baabuurka lagu soo cagajiyo kan kale shan jiraas ay ciddaas joogay wixiba gurigun baas lagu dhexdaatay ana ma noola laaban hayaha nafba ma hayay meeshan ku dhacay oo qof baruudkan iyo sintan intaas ay lafcad noqoto gacanta riiqaanyaha noqoto gacantan intaan jirto ay intaan riiqaanyaha noqoto nafta a ku jiri maxayta ana waa dhacay xasuusta aan xasuustay hal gabar oo yara qalbigaygu ku soo dhacday anigoo gacanta in liiga gooy lii sariiri iyo hal gabar aan anfacee yaanir wax kaloon garta ma